qaybta koowaad waxaa ku jira farta madowda ingiriisiga, qaybta ku xigtana af soomaaliga ayuu kugu fasiraya. Waa jumlado fasireen, ka faa'iideyso. Ku soo dhawaada bijkeena oo ah qabtir School of English. Sidoo kale waxaan ku haynaa koorso ingiliisha oo diyaarsan, kana kooban 5 buug iyo fiidiyoyaashooda oo la socdo. Haddii aad danaynayso nagala soo xiriir, WhatsApp nambarku waa aad u fudud, waana 0614 30 77 55. Sidoo kale, haddii aad joogto Soomaaliya meel aan ahayn, waxaad kasoo hormarsiinaysaa +252. Okay, casharka markaan u gudagalnaa waxaan leenahay: Did he cook dinner? Asaga casha miyuu kariyey? Asaga casha miyuu kariyey? Af-Soomaaliga uu hoos qoran yahay. Okay, sidoo kale: He speaks German usually. Maxaa waaye? Badanaa luqadda Jarmalka ayuu ku hadlaa. They broke the glass. Ayaga waxa ay jebiyeen dhalada. We have won. Waxaan ku guuleysanay the match, kulanka ama ciyaarta. I walk in the morning, oo ah waan socdaa subaxdii. Fadlan follow ha iloobin inaad aadan page-ka, siina share karay muuqaalkan si asxaab badan u gaaro. Sidoo kale adariskana noo taabo. Mahadsanid.